yow magaalada Burbureer saaks salaad iyo waxa ka dhacay nimina amsoom oo roondo ku jira niman shacabka law wiil way dileen wayna gowraceen nana way dhaawaceen kan dhaawac haddii uu nool yahay laakiin labada kale intay dileen ay gowraceen sababtu waa maxay marka sababtu waxa waaye kulli waa alfaam tara ma adduunyaatiin amal wayno waa adduug aan raadinayno ayaatiin ayaas ka tirsantihiin waa weeratiin noocaas amal waaye dadkan waa dad isku miskiin oo isku beeralay oo saaki oo beerahooda u kalahay ahayn waa garta marka aad meesha joogta ma u sheegtan sababta dadkaas ay ku dileen haddii aad tihiin maamulka nimanka marka nimankani waa ayaga markii howlahood fushidaan oo waxay dhacaan waxay ku leeyihiin niman baa dhintay oo meesha yaalla qaato ma uu wax wada qiimeyn oo adiga oo maamulka ay qiimeynayaan meesha mi yaallo waan gartay marka dadkan in maxaa la yiraahdaa dad shacab ay yihiin ma u sheegteen oo ma la wadaagteen admiska maxaa la yiraahdaa maadaama dhibaato xoogan ay geysteen waa nimankan ayaga marka alfiiri waxaan waxa waaye markii warka laga akhristo oo adiga lagu warkaada la dhegaystalama oo ninkii way dileen bis ayaga waxay isku soo jiraan nimankan niman aniga oo wiida ah oo aniga meelaha aan joogno oo sheegi rabeynay ahayeen marka anaga saas darteeda ugu shakan waa dilni marka meeshii kugu soo koobaya waan gartay laakiin waxa la ogaan jiray in admis dhibaato markay geysanayaan ka hor fal baa dhici jiray marka iyadoo aan fal dhicin ay dileen miya dadkan wax salaada ma jiraan wax dagaal ma jirin wax oo adiga dagaalaha ma jirin oo nimankan niman waxay ahaayeen oo beerahood u socdo ayaga niman rooday ahaayeen saxbaday iskaga fureen haddana markii qof qeyn oo ninkii ay dileen intay gowraceen haddana sii jijibiyeen hataa inta xabad ay ku dhufteen haddana jijibiyeen haddana sii gowraceen miya waan garta marka qofka dhaawacana ninka dhaawac waa nin dhaawaciisina waa iskay adi waa iska xoogoo waa iska ruwan yahay marka waa nin weyn labadan laba wiil oo adiga 30 ilaa 20 u dhexaysay ahaayeen marka way baqeen oo way carareen waan garta marka yaa idinla wadaagay falkaas kadib ma admiska ayaga idin sheegay mise dadka deegaanka idin sheegay admiskan waa soo admiska noo soo sheegtay admiska markii shilka u dhacay kadib way sheegeen gadaashaan haddana dadkii deegaankiina isla markii way ogaadeen marka meydkii dadka deegaanka soo qaateen hadda marka hadda xaaladda waa sidee xaaladda waa iska caadi waa ninkii meydkii soo qaatan ayagana xaradoodii iska aadeen hadda dadkii shacabkii waxay ku mashquulsan yihiin meydkiisa u duugulahayaan hawshii hawshooda u qabsanahayeen dadkan qoysas bay ka dhasheen qoysaskii iyo admis maxaydan u wada fadhiisin maadaama dad masaakiin ah u birlay ah sida adiga hadda sheegaysid ay dileen admis waa dadkan waa iska quursadaan ninkii markii lasoo dirinay iska duugtana iska aamusan maahane wax laga qaban kara male hadda kor dhowr jeer ayay xataa guryo hub ku tuureen oo laga soo dacwooday xataa maalin adiga muddo adiga 2 bil laga joogo nin ay waxay ku dileen beeraha isagoo beertiis waraabsa habeenkii beer waraabsanay oo soo hooyday oo wadada kusoo jiro 3 saac habeen camal ay tahay dadkan beeraley waaye beerihii ay warwaraabsadaan oo soo socdo waa dileen wax lagama qaban adiga waa dhowr shil baa dhaca oo dadka beeraleyda ku dhaca waxba laska qaban kuwan kuwaasay ka mid yihiin maxaydan marka maamulka sare ee gobolka shabeellada hoose iyo kan Kuntuwaare iyo kan Guudba maxaa yeelay Koonfur Galbeed aydan la wadaagin dhacdooyinkan soo la laabtay aad mise ka geysanayaan magaalada Buulmareer gudoomiyaha gobolkii wixii dhan waa lala wadaagay kulli aniga gudoomiyaha degmada iga sarreeya aniga gudoomiyaha arrimaha bulshada baan ahay ku-xigeenka meesha jooga marka gudoomiyaha degmada waa markuu gudbiyey wararkii waa gudbiyey meel kasta waa la geeyey marka waxaa u malaynaa inay gaabas jirtan waa laga yaabaa marka waa adiga baasha noocaas weye noocaas weye deegaanka ama gaar ahaan magaalada Buulmareer falka goobta rasmiga ah uu ka dhacay waa xaggee meesha hadda uu ka dhacay waxaa waaye waa beeraha Shagaane meel la yiraahdo buundada Shagaane beeraha buundada Shagaane waa magaalada banaankeeda waa waan gartay
هلدا مركات اوتكتين محي يدين شيغين او ارنتا سو كو هلدا ما يسكعل الحين محي دان كران وادد اسك شعب مسكينه وا ميت كران اسك دوغرينا وهم بايلين واخ كلا اد ايغا ابودان ما جيران واي اد مس مركا ددك هوري اي اودلين او ددك ديغانكا كاميدا ما مديا يسيين مركي اوغادين ان واخ دنبيها ايسان لاهين ددكاسي مسيو سيدي اي كغا غابسدين ay ka gabsada wax haddii la yiraado amba wax aan aan dilin raal gelinta ay wax ay bixiyaan amba wax hadda oo laga hayo oo aniga aan soo gaaray amba aan ognahay ma jiraan wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega